بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونعكسن داود يا لمن تيبا كسر دواد برنامج جارا ونكوي جدنا لغة إنجليزية وأهل لغة هير عالمية إسلام كاسينا يسكو أفكارتان ضد يوغا عالم ككنول هذا بين تبادل دليل رد أقوية هن كي يجنع ستد واحد شعليه إن إنه هلا جوابا يكبرتان لغة إنجليزية سيأيو هرم ريان حرف دو دكو هذا الكل لغة إنجليزية وحنو برنامج كان كوي جدنا ميت كم إذا إسكولا دكو يا لمجال ده هرجيسو لغة مجابو North Star College waa idigaan luqadda ingiriisiga barayaal heer caalami ah oo ka yimid wadamada Mareykanka intayna aanu gelin dugsigaasi baahi intayna leegay ay u qabaan ardayda jaamacadaha dalka iyo kuwa dugsiyada dalku sidii ay u heli lahaayeen goobaha ay ku bartaan luqadda ingiriisiga si ay u horumariyaan xagga xirfadda ku hadalka luqadaasi ingiriisiga waxaan kala sheekaystay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha iyo kuwa dugsiyada dalka ay waa Axmed Maxamed Mar oo dhigta dugsiga Faarax Umar Secondary gaar ahaan galaaska 3aad een horta barnaamijkan aad wadaan ee ah in laga hadlo ardaygu inuu helo een aqoon marka uu ka baxo een maxaan ku raadahay een dugsiga sare gaar ahaan luqada maadaama ay luqadu ku baxayaan ay casharrada dhan ku baxayaan luqada ingiliiska ardaygu waa inuu helo meel uu wax ka barto gaar ahaan luqada ingiliiska isagoo dhisan si uu u galo jaamacadda taana gaar ahaan waxaad moodayeen in magaalada tan Hargeysa ay ku yar yihiin oo maxaan ku raadahay ardaygu markii uu ka baxo secondary-ga ee jaamacaddu u galo isagoo aan aqoontii ingiliiska aan san ka dhisnayn kadibna jaamacadda ay caqabad ku noqonayso oo uu noqdo mid iska dhigaysa casharrada casharrada badankooduna ay ku baxaan de luqada ingiliiska een fakartii u qaataba ay ku baxayso ingiliiska maxaa loo baahan waxaa loo baahan yahay in la helo meelo laga dhigto een maadada laga dhigto ingiliiska oo xoog ardayga wax uga dhistaa maadada language-ku wuxuu faa'iido leeyahay wuxuu ka saari leeyahay luqadu een hadaan u ka hadlo saaxan baa guriga ka hadlo baaguriga hadaan ka hadlo 2013 waxaa ka baxay dib guri 2013 waxaa ka baxay jaacada Hargeysa kuna broadcast ee Isbaanaha ma sirtayno project plan manager jaacada Hargeysa iduna hadaan ka hadlo dhibaatooyinka badan luqaddu ay leedahay iyo waxyaabaha ay dalka waaqica ka dhacay language-ka waan yaabay anu waxyaabaha yaaba waxaa kamid ah language-ka waa furaha furaha aqoonta iyo language-ka qof hadan lan ku taqoon luqad maxuu baraka language-ka waxa halkaas nin primary oo waxa halkaas nin university ah oo aan waxna qor karin tobi boqol karin jaacada Hargeysa dad imka tagto saahan de jaacada Hargeysa way istay aad bay u dhistaa ardada waxay jaacada Hargeysa fresh galaan sanad ku way sanad kala aad bay u dhistaa luqada ku dhistaa waxa bugula academic writing bay u dhistaa bugula academic writing language-ka u dhistaa si ay u qofkan u dhismo noqdo qof aqoon leh because maxay qof basic baan ka soo isneyn primary iska tiri ka soo isneyn marka jaacada Hargeysa qofka jaacada Hargeysa baa waxaan jeenay inay academic aad because maxay arday wax tamaa zero waxba qorin marka jaacada ka baxaan waxa laga yaabaa inay noqdaan dad aqoon leh oo aad u baxa marka dhibaato inay istaagaan istaa oo language key oo zero ah oo front primary ga qas qofka qas bilaa fiican laakiin waxa la maanta meelo goobo goobo xalo baahan goobo language lagu barto because maxaa yeelay goob wanaagsan oo language lagu barto oo luqadda qofka upgrade encourage of the language skill the language kan waa skills waa xirfad qofka hadaanu skills lahayn oo xirfad lahayn language lahayn xam qor xam aqri kariyo aad tahay sakin carabi inuu yaqaan fiican bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Cabdi Shakuur Yuusuf Cismaan waxaan ahay arday wax ku bartay dalka dhexdiisa waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha imigu waxaan joogaa hay'adan cilmi baarista Somaliland Research Academy runtii mowduucan aan ka hadlayno ah language-ka amba ardada caqabadaha kala kulma luqadda barashada luqadda runtii waxaan oran karaa ardaygu caqabado badan baa horta la kulma tan markaan u soo dhaadhacno language-ka runtii inay furaha aqoontu waxa weeye amba aanu ku ilaamin karnaa inay tahay language-ka waxaan ka baxay 2011 dugsiga sare Faarax Umar runtii caqabado badan baa nagala kulmay luqadda markaan jaamacadda galnay dalku official ma aha meelo luma jiraan ingiriisa lagu bartaayo de quality leh waxbarashada nimanku isku gahayo waa ganacsi marka runtii waxaan oran karayaa inay caqabado aad u kulmo ardayda jaamacadda waxay gaareen heer ay xidhaan markay luqadii ay fahmi waayeen marka waxa loo baahan yahay laba siyaabood ba in ardaygii loo diro lix bilood oo
la sameeyo iskuulo luqadda qosaya sidii dowladda Soomaaliya hore la sameeyo in ardaygii dow waxbarashadiisa dugsiga sare la tahayo oo isagu waxbarasho luqadda ingiriis waxbarasho khaas la helo oo ardaygii soo tayay uu jaacad soo galo labadaas ma wada kareeyaa aad uma soo tahay magaca magacaygu waa Waxwi Khaled Cabdiwaxid Axmed Khaled oo class kaata waxaan dhigtaa dugsiga Faarax Xumaar waxaan class 3A way luqadda ingiriisigu bal ka waran luqadda ingiriisiga ma jiraan iskuulo ma loo baahan yahay in iskuulo la sameeyo luqadda ingiriisiga lagu barto iyo luqadaha lagu kaabado ardayda oo loo baahan waayo ardaygu markuu ka soo baxay primary oo iskuul loogu dhigi jiray imi ko kale bacriminta waxyaabaha loogu dhigi jiray Soomaali markuu imaado secondary ay noqoto germination ay wixii isla waalatay isla dhabaqdo ku dhiga beelaya muhiimad waxay noqonaysaa inuu hadii la wixii qeexitaan la yiraahdo qeexitaan gaar ku qaato wixii qayb qaybin inuu qayb qaybitaan ku qaato waba hadduu inta ku daru dadaalo isagoo saas soo dhigu inuu amaanto 3 noqdo laga yabaa inuu reading iyo writing ka u bartaba isagoo form 3 form 4 kiisana uu isla soo kab waqtiga uu ka dhacayntu isla isagu soo kab dadna uu jaamacadda galo kiyo aan waxba ka garanayn wixii iguuna waxa ka faansanayn waxaan la dhigayayo sida wax loo dhigayo toona iyo luqadana ku baxayso haddii dhibaatooyinka jirtaa ba luqada aba marka maxaa loo baahan yahay si ardaydaasi ay u helaan tayadooda luqadooda inay dhisaan waxa loo baahan yahay horta markan hore aynu sameeynaa qof ardaygu u baahan yahay in marka hore hadaan la wada heli karin iskuulo private sida Nuruddin oo kale junok maha june iskuuladan private ka lagu bixiyo luqada ingiriisiga ardaygu markii hore meelay dadkeena waxa u badan danyar wuxuu galayaa iskuul primary oo Soomaali lagu dhigo 1 ilaa 8 state sano ku dhameysanaya Soomaaliya dadna laga yabaa in wuxuu ku qasbay inuu galo iskuul english dadna uu ku dhaka faaray marka mar hadaan u taahelin markan dambe waa inuu ardaygu iskaabo private iyo laynoo sameeyo barnaamij kaabida ama dawladda hayno sameeyo ama cid kale hayno sameeyse oo loo baahan yahay waa lagama kacan weyn taas dadan horeydi ku soo sheegay North Star College waxa uu waxbarashada luqadda ingiriisiga baraadad iyo isugu jira aqoonyahanka dhalinyarada iyo waliba siyaasiinta jecel inay la macaamilaan adduunyada inteeda kale bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waa xildhibaan maxamed xaaji yuusuf axmed xildhibaan waabeeyaan ku magac dheerahay waxaan ka mid ahay ardayda dhigata North Star College oo runtii lagu barto luqadda ingiriisiga oo level international ah waxaan dhigay muddo 6 bilood ah in North School North Star College runtii waxa uu dhigaa in general english in academic writing iyo ila advanced oo aad soconayso runtii in waa school waa college aad iyo aad u qiimo badan in muddo 6 bilood baan anigu imika aan maxay tahay dhiganayay aniga oo jaamacad la dhigto doonayo marka academic writing kayga iyo ku hadalkayga baa inay aad iyo aad u fiicnaadaan runtii waa iskuul waa college aad iyo aad u qiimo badan in waxaan ku baraarujin lahaa dadkeena Soomaaliland inaanay horta marka hore tacliintu aanay lahayn da aanay lahayn anaga iyo wasiirro iyo madax badan oo xildhibaano ayaa halkan dhigana agaasimayaal in waa ku soo dhaweyn dadka runtii faa'iido badan bay leedahay imika ardaydeedu markay jaamacadaha galeyso oo kale waxay u baahan yihiin in laga dhiso xagga luqadda ingiriisiga oo dee uu ku baxo runtii courses-ka laga qaato jaamacaduhu marka bartii lagu sii dhisayay iyagoo dhisanaya ka tegayeen weeye haddii ay imika imtixaan jaamacadeed dadkeena iyo ardaydeena jaamacadaha ka baxay oo dabadeed u baahdaan hadii jir jaamacadaha waaweyne ama safaaraduhuba waxay ku xidhaan markay education apply garaynayaan ama jaamacad dabadeed apply garaynayaan ILTS wax la yiraahdo marka ILTS-ka haddii aad halkan North Star College ka sii qaadato adigu oo dhisan ayaa tegaysa dabadeedna ILTS-ku wuxuu ku noqonayaa mid aad iyo aad u fudud marka runtii waa iskuul aad iyo aad waa college aad iyo aad u qiimo badan hadday tahay academic writing hadday tahay general english hadday tahay ku hadalkii waxaana kugu dee noodhiga macalimiin mareykan iyo ingiriis iyo native speakers ah ayaa runtii noodhiga oo professional ah runtii anigu oo bugaag iyo syllabusna raacaya online homework baa jira oo netkaaga hadda jira aad kaga shaqeynayso macallinkii oo maxay haytay sharaxaad badan iyo hawl badan ku galay oo runtii si professional ah anigu hor u arag ayaa jiraya marka waxaan ku boogaadin lahaa ardaydeena jaamacadaha iyo guud ahaan dawladda in ay maxay haytay la soo xidhiidhaan North Star College oo runtii duruus aad u muhiim ah dhiga bal markana aynu eegno qaar ka mid ah ardayda iskuulkaasi lagu magacaabo North Star College halkay gaarsiisan tahay tayadooda aqooneed ee xagga ku hadalka luqadda ingiriisiga
My name is Amal Abdullahi Abdi. I'm a student at North Star College. I was studying here for 4 months. magacaygu waa Amal Cabdiraxmaan Cabdi waxaan ahay arday dhigata North Star College waxaan dhiganayay 4 bilood qoraalka akhriska iyo ku hadalka luqadda ingiriiska ka hor intii aanan ku soo biirin iskuulkan waxaan dhibaato iga haysatay ku hadalka luqadda ingiriiska laakiin hadda marba marka ka sii dambaysa ingiriishtaydu aad bay u sii fiicnaanaysa waxaan kula talinayaa qof kasta oo jecel barashada luqadda ingiriiska inuu ku soo biiro maxadkan. And when I came to North Star College, my English was really bad and it was difficult for me. Markii aan North Star ku soo biiray ka hor, ingiliishkaygu aad buu u liitay. Si fiican uguma hadli kari jirin ingiliishka. Haddase aad buu u fiican yahay ingiliishkaygu. Maxadkani waxa uu maxadada kale kaga duwan yahay maadaama uu si fiican kaaga dhisayo ku hadalka ingiliishka iyo qoraalka. My name is Hamza Mohamed Abdullahi. I work for Norwegian Refugee Council at the Logistics Department. Magacaygu waa Hamza Mohamed Abdullahi. Waxaan ka shaqeeyaa hay'adda NRC. Waxaan ka mid noqday ardayda North Star College 6 bilood ka hor. Waxaan hadda ii dhiman 2 bilood oo kaliya. North Star College waxa uu furan yahay qof kasta oo Soomaaliland ku nool. Kaasi oo raba inuu kor u qaado xirfadiisa ingiriishka min bilow ilaa dhammaan. Maamulka iskuulkaasi lagu magacaabo North Star College waxaan weydiiyey isla markaasina kala sheekaystay waxa uu kaga duwan yahay iskuulkoodu iskuulada kale ee ka jira magaalada Hargeysa. Hello everyone, my name is Cornelius and I'm one of the foreign English language teachers here at North Star College in Hargeysa. I would like to tell you a little bit more about the programs that we offer here. Waxaan ahay baraka tirsan North Star College. Waxaan doonayaa inaan wax idin ka sheego casharada aan bixino. Marka hore, waxaan si guud u barnaa dadka luqadda oo ka kooban 6 heer. Haddii aad bilow tahay, waxaad galaysaa heerka 1aad ama heerka 2aad. Haddii aad si fiican luqadda u garanaysid, waxaad galaysaa heerarka 5aad ama 6aad. Heerarkan kala duwan waxaan u dhignaa ku hadalka, akhriska iyo qoraalka Ingiriiska. Waxaan kale oo dhignaa hab qoraalka rasmiga ah anagoo ardayda u diyaarina imtixaanada caalamiga ah ee TOEFL-ka iyo IELTS-ka. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad Ingiriisida baratid, waxaan kugula talin lahayn inaad la soo xidhiidho maxadka North Star College. My name is Abdulwahid Musa and I am the director of studies here at North Star College. The college was opened in May 2017 and our mission was to empower communities with the practical skills that they need. English language being one of the most important aspects in many people's lives here in Hargeisa, those at university, those that work in the government or other NGOs, we have set up the college in for them to be maxadka waxa la furay 2017kii. Hadafkayagu waxa uu ahaa inaan dadka barno luqadda maadaama ingiriishku ay muhiim u tahay qaybaha kala duwan ee nolosha. Haddii ay ahaan lahayd waxbarashada, shaqada, hay'adaha iyo dawladdaba, waxaanu college-ka u sameynay si ay uga faa'iideystaan koorsooyinka aanu bixino oo ka kooban inaanu si guud u barno luqadda, dhageysigeeda, akhriska, ku hadalka iyo qoraalka. Waxaanu kala bixinaa koorsooyin kale oo ku saabsan ICT-ga, communication-ka, iyadoo ay jiraan laba qaab oo kala ah in ardaydu ay fasirka dhexdiisa wax ku baran karaan iyo inay ku hadlaan luqadda annagoo u sameyna xalqado wada sheekaysiya. Waxaa kale oo maxadku leeyahay maktabad ay ka qaadan karaan ardaydu bugaagta, waxaana jawiga meesha oo ah mid u samaysan in ardaygu luqadda Ingiriisida si sahlan u baran karo u sahlaysa tiknoolojiyadda iyo koorsooyin online ah, halkaas oo ardaydu ay si toos ah uga bartaan luqadda Ingiriisida. Maadaama waxbarashadu aanay ku koobnayn klaasko keliya, ardaydu waxay awood u leeyihiin inay waxbartaan iyagoo meel walba jooga. Maxadka waxaa dhigta arday kala duwan. Qaar ka mid ah waa ardayda jaamacadaha oo raba inay si fiican u bartaan luqadda si ay casharadooda si fiican ugu fahmaan. Waxaa jira dad ka shaqeeya hay'adaha oo dhigta maxadka, kuwaasi oo raba inay luqadda Ingiriisida bartaan si ay ugu fududaato inay si sahlan ula hadli karaan bulshada. Sidoo kale waxaa wax ka barta dad ka shaqeeya dowladda oo raba inay kor u qaadaan xirfadahooda hadalka. Waxaanu maxadka u qaabeynay qaabay dadku si sahlan ugu baran karaan ku hadalka iyo qoraalka luqadda Ingiriisida.
iyadoo la sharaxay oo la faahfaahiyay xilligii la aasaasay koolajka sababta loo aasaasay iyo weliba higsiga fog ee uu koolajku leeyahay ayaa waxaan jeclahay inaan dul istaago su-aasha aad weydiisay oo ah koolajku maxaa sababay maadaama qaab casri ah oo ardayd wax ku barayo inuu wanaagsanaado oo muddo kooban gudaheed ay dadka ku qalinjabiyaan ama ay ku gaadhaan hadafkii ay lahaayeen iyagoo kaga oonbaxaya haraadkii ay u qabeen luqadda ingiliishka waxa weeyaan tacni waxa fududaysay waxaan isticmaalaa qaab casri ah ama activities yacni fududaynaya qofka bini aadanka ama ardayga luqadda ingiliishka baranaya in uu muddada uu baranayo ee kooban ingiliishka in uu gaadho hamigii uu lahaa waxaan ogeynsaad xustay ardaygu markuu brefit ka baranayo oo kale waxaa jirtay in glassesku ay ka koobnaayeen 30 arday ama ka badan saacadaha la baranayay oo kalena ay ahaayeen saacado kooban ama saacad keliyata annaga ardaydeenu waxay ka kooban yihiin ama glassesken way kooban yihiin waa 10 arday oo kale saacaduhuna waa 2 saacadood yacni waad qiyaasan kartaad cabiran kartaa in ay kooban tahay ay ballaaran tahay waqtiga ay qaadanayaan ardaydu oo waqti fiican ay u helayaan qof kasta oo ardayda ka mid ah xiisada iyada ah marka koolajku waxyaabaha ku kaaba ama activitieska aadka u cajiibka badan eed sooranayso maskax caafimaad qabta aqoon-yahaano dhinac walba ka darsay luqadan iyadaa marka la baranayo ee muddadan kooban la baranayo weliba qaabkan casriga loo baranayo sidee buu ardayguna u noqon karaa mid hamigiisa ama higsigii iyo himilada uu ka lahaa luqadda ingiliishka isaguna gaadha waxaa ka mid a inaan lanahay conversation class waxa weeyaan maalin ayaa 2 saacadood ardaydu imanayaan 10 arday maalinta dhan waa conversation class baa la leeyahay english baa lagu wada hadlayaa haye taas waxay fududeynaysaa waxayn ognayseena friend u sameyn bayna dadkuna u sameyn waxay fududeynaysaa taasi ardaydii laga yaabay in ay markii hore wax soo baranayeen iskuuliska oo kale in ay luqado kale kusoo barteen ama soomaali ama carabiga oo kale in ingiliishka markay soo galeen yacni waa dareemi kartaa culays fara badan ama daldaloolo fara badan ay yeelanayaan iyo ardaygii kale isagu markii hore manhajkiisu english ahaa iftiin fara badan buu runtu u iftiinsan yahay yacni kuwaasoo kale macalinku markuu kala ogaado buu wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo learning support oo ah in maalmo gooniya loo yeedho ardaygaas yacni si loo kabo oo loo kobciyo tan micnaheed waxay ku tusaysaa inuu Northstar College uu ilaalinayo xaqa uu leeyahay arday kasta oo inaga mid ah oo inu doonayno levelkaa ardaygu dhiganayo laga soo bilaabo yacni beginner ilaa advanced oo kale level kasta uu yahay levelkaa uu dhiganayo inuu ka gudbi karayo isagoo aqoonti dhabta ahayd loo gudbinayo sideeda u qaatay waxaa kaloo jiro inuu leenahay wax la yidhahdo book club buug club-ku waxa weeyaan mid dhiirinaya ardayguna akhriska badayo ardayguna buugga saaxiib la noqdo tanina waxay ku tusaysaa yacni bulsho soomaaliya haddaynu nahay dadkeenu waa dad hadal ma aha dad akhris waxay dhiirinaysaa qofku inuu ku dhiirado inuu badiyo akhriska inuu akhrisan karayo buugaagta aqoontiisa maaha kuwa ku kooban inuu keliyata buugaagta aynu u dhigno ee maadada ee waxa weeyaan qaar ku kooban buugaag selifster uu samayn karayo kuwa historical ah kuwa kale oo yacni shaqsiya naftiisa dhisaya ama fieldka ama faculty-ga uu baranayo marka tan waxay ku tusaysaa heerka aynu dhisayno qofka bini aadamka wax naga baranaya maaha keliyata luqad baynu ku baranayna waxa weeyaan waanu ku dhisaynaa waxaa kaloo koolajku leeyahay debate club-ka debate-ku waxa weeyaan mid maadaama aynu nahay bulsho hadalsan hore u sheegnay in dadkeennu wiiga wixii jiraaban waynu ognahay yar iyo weynba way ka doodaan oo way ka hadlaan way lafaguraan inay ku doodi karaan ay ku lafaguri karaan luqadda ingiliishka iyagoo kalsooni naftooda ku qaba tan waxay ku tusaysaa in aynu kobcinayno oon korinayno oon dhiirinayno qofku inuu maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo naftiisaba uu aamino waayo ilaahay subxaana wa tacala qof walba wuxuu siiyey hibo u gooniya maskax u gooniya iyo fikir gooniya muhiimadda waa naftiisa aamini karo isagoo googlena tegayna covid basi samaynayna naftiisa aaminsan isla markaan u cabiran karo sida loogu talagalay waxaa kaloo jira iyadnaan meesha ka maqnayn homo class oo ah in ardaygu casharka u shalayto loo bartay kale dib loogu diro assignment oo marka gurigii marka tagu isqiimeyn karo maxaad fahantay maxaanad fahmin si maalintii kale markuu soo noqdo macalinku ula soo noqon karayo oo odhan karo intaana waan fahmin intaana maan fahmin si guud marka haddaan u dulmaro ama aan idiin sheego waxaan meesha ka marnayn wax movie club la yidhaahdo kaas waxa weeyaan mid aanu ardayga ku dhisayno understandingkiisa ama fahankiisa waayo waxaa laga yaabaa ardaygii oo aqoontiisu dhisan tahay luqadiisu wanaagsan tahay speakingkiisu maasha allah yahay markuu qurbaha tago ama xaalad caafimaad ha u tago ama yacni safaarad kale oo kale ha tago markuu arko dad luqadda u dhashay oo ku hadlayo kale in ay noqoto ardaygaasi in uu markuu maqlo dadkii caddaankaa uu wat yara idhaahdo yacni muxuu yidhi oo kale waayo dawey ay ugu hadlayan pronunciationkooda oo kale marka tan waxay fududeynaysaa ama ay dhisaysaa understandingka ardayga inuu la qabsan karo dadka caddaanka markay luqadda ku hadlayaan inuu la qabsaday marka guud ahaan ardayda Northstar College ka soo baxa waa arday aynu ka dhisayno inuu noqdo arday naftiisa anfici kara dalkiisa anfici kara dadkiisa anfici kara saddexdaa markaan leeyahay naftiisa marbuu anfacayaayo waa markuu ardayga yahay wax baranayo ingiliishkii marka laga dhisay lafiis wax u akhrisanaya wuxuu noqonaya arday aqoonti ku wanaagsan markaan leeyahay dadkiisu anfacayaana qurbahoo kale loo bixi karaa ilaahba xaalad caafimaad kuma keenay yacni cid baa odhanaysa war waakii ingiliishkiisu fiicnaa qofkii faamiligeena ahaa habaryarta aanu ahayn idada aanu ahayn hayna raac waxaa meeshay ka baxaysa in turjumaan loo baahdo oo afkiisu kaga ciilbaxaya baahida iyada ah faamiligoodana uu ku caawiya markuu dalkiisa ku caawinayana waa markuu shaqaalaha yahay shaqada walba oo la qabanayo riboodaa la qoraya emails baa la diraya yacni waxaa laga yaabaa environmentka soomaali hadda na gudaheennii ha lagu wada hadlo soomaali laakiin waxqabadkii activitiesku english bay ku baysgaraysan yihiin marka ingiliishkiisu markuu yimid dhisan wuxuu noqonayaa shaqaduu qabanaya shaqa tayala inay noqoto waxaan leeyay kusoo dhawaada gacmo furan Northstar College wuxuu ku yaala kasoo horjeedka jaamacadda Alpha ku nabaya Sabah Restaurant
kusoo dhawaada gacmo furan daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa iskuulkaasi lagu magacaabo North Star College intaynu barnaamijkan mid la mid ah hawada dib ugu kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.